waxaan ognahay maaragtay dareenka iyo maartay dadku hadlaayo ama odayaasha hadlaayo waxay ahaayeen dadkii aftahanada ahay ama maartay hadalka aqoon ogaay laakiin 15 sano 16 sano ayaa dusha laga saaray dadku marka hadii cadaadis badan ay la kulmaan hadalka xatee iyo sidii uu hadli lahayn xatee dadku way hilmaamayaan muddo badan fagaara kama aysan hadlin waa ogsanaa dadkii maartay hadalka heli ogaay ama maartay goobahan oo kale hadli jiray inay yihiin marka aad iyo aad u mahadsantihiin ragginaan maartay caawisliida ama ciidamada deegaanka sida aad soo baxdeenna waa idan kaga mahadcelinaynaa waana ku mahadsantihiin waxa dadkan oo dhan ay u socdaan oo intaas maartay 3 bilood iyo 4 bilood iyo ka badanba ragaa juqaha maartay jiifay oo dadka mas-uuliyiinta u jiidan ay ka mid yihiin waxay u jiifeen inay xornimadan gaartiin ahayd uma aysan jiifin wax kalento meelay jiiftaana ma weyn meelay ku noolaadaana ma weyn laakiin nolosha ciriiriga oo meel yar inay ku noolaadaan ayagoo dadkoodi ka maqan ayaa dhibtay waxay go'aansadeen marka inay dadkooda ay u tagaan siiqo kasoo lagu gaari karaan lagu gaaro inay qoryaha la wada qaato qof kastana intay waxay awooddo ay la soo baxdo waxaan rabnaa kuwa maaragtay 15 sano iyo ka badan ku amarku taag leeyahay dadkan waxaan u maleynayaa inay sinti ummaddan ay wax ku dhiifi kartay tilmaami karta maanta inaysan isoo kordhinan ogna dugsiyada qur-aanka ummaddan ay iyaga inta geedaha ka hoos ootaan ama wax taa kuleysaan ay ku dhistaan ay ayaga maaragtay ilmahooda isugu geysan jireen qur-aanka uga baran jireen ayaa xirma macada lahayaan ogsanahay nin marka diinta ilaahay barashadeedii xiray oo joojiyey diinaan wadaa inuu dadka ugu sheekeeyo waa mustaxiil taas wax saqeyhaya maaha waxay dadkan oo dhan madaxda qaranka iyo wasiiro iyo maamul gobol ku kasta nooc kasta iyo waxa meeshan u taaganna waxay tahay oo duurkan u jiifno maarta tuutadan u gashanna waxay tahay waa inaad xornimo idinku gaartiin noloshaad shala ku nooleedeen oo sharafta iyo karaamada laheyd oo ilaahay idin dhaxalsiin inaad ku noolaatiin waxaan rabnaa marka shalay haddaad kaashimo la'eedeen maanta kaashimaad haysatiin kaashimo weliba aan maaragtay kaashimo xaddhaafa weliba oo dowladdii soomaaliya iyo state iyo qof kastoo soomaaliya wuxuu yidhi gurigay iga bax idinkuna waxaa rabaa inaad tiraahaan nooga baxo gurigeyna ee ah idinku meeshoo ku jira waa taqaaniin geeday ku hoose gelayaan waa taqaaniin deegaanka meel ka joogaana waa taqaaniin kuwa idinkeedin ka mid ahe weli maaragtay rajada ugu jirta kadaba nuqnuqlana waa taqaaniin haddaadan idinka soo sheeginina intaynan meesha joogin qof aan ka naqaano ma jirto haddaad dhahdiin balaayada ilaahow nay qaad faraqana aad ku haysatiin ilaahay baa siri karna ya balaayada ilaahowna dhaafi haddaan dhahno faraqana aan ku haysan ilaahay mana dhaafiha yaanaan been isu sheegina kuwa rabay inay ayaga noolaadaan tuuladan iyo intaan degan iyo deegaanka inta degan inay dhintaanna rabay ayagu inay noolaadaan rabay ee dhuuntooda kaliya ka fikiraya waa taqaaniin in la soo qabtaan raba ee sharciga la horgeeyey annaga u dili mayna siday ayaga dhaqan xumad ay sameeyayeen sharciyaa dilaya haddii wax la dilaya sharcigaa dilaya waa cadaaladdaa la horgeeyaha wuxuu cadaaladdaas ka helowna leeyahy hadday biri ku soo baxday cadaaladdaas inay loo toogto dhib owgeystay asigaa maarta keensaday adigu uma keenin laakiin waxaan rabaa kan taleefoonka uga shaqeeyahay iyo kan uga shaqeeyahaya maaragtay u qaadi jiray dadkaan dhihi jiray kee wariya haddaadin keenina oo neefka ugu fiican weliba gasada inta asiga tago neefka ugu fiican ka muuqunsay oo xataa dhiigka warkan iga qaad xataa qaraabina maan kaga yeelin waxa uu qaadana haafa u reebta ogtiina ma xoolo leeyihin nimanka xoolo ma laho nimanka xoolona ma laha jirin shalay u qaadaya nimankaas maanta xoolo ma laho yaa xoolo ku dhan maanta xoolahaas waa xoolihiin laakiin kuwaas hadda maanta cadaawad laysugu qaada ma laakiin asiga in la qabtaa larabo waxaan rabnaa nimanka inaysan diin wadin dadka shiiqa waa ogya waxa u maleyha dadka la caburshao meelahan haddaa juuq tiraa iska ilaali la yidhaa inuu ku jira laga yaabo ama yaa xamar u qaxa laga yaabo haddii yimid ya aayad iyo xadiis nin sheegaayana ma rabin nin dadnimo le ee dadkan dhibaatada ku haysiin ka joojiya dhahayana ma rabin nin diin maadi yaqiine dadkan dhibaato iyo howgeysanin dulmigan ka dhaafa nin dhahayana ma rabin intaas labada waxay u dhexeen ama dilaan ama ay tarxiilaan u dhexeen mase waa been dadku waxay ka doorteen ay u doorteen kuwa madaxa hoos u raaricihaayo oo wax alla waxay weydiiyaa iska keenaayo kuwa wax weydiiyahayana kuwii shal odayaal idinka ahay inta laga wareejiyey meesha ilaa kuwa odayaal shal idinka ahay deegaanka iyo dadkay ka nacayaan dadku waxaan looma qaadi karay dhahayn dadku waxaan ma qabtaanay dhahayn waxaa ma qabtaa markay yidhaheen
كو أسيجا بطلوني راع هاي أنتي يمدوا عويل واقف تندت كأنا أبي أضغ أنا هرت عن دتك أضغ هلا جو رجال أمريكا كان على كين أسو صار ربي ذيك إيش قصت ما سوى بنتي يا واحد ربا إنه صن وقصور نغن عذر كاس إن إنسان كواس يدب رجال ما بلا صونا نقما إلى إذن كيس لكن إن إنسان رجال أي كرجال لجان إن إذن كقوس يسينا لكربا إن كسو وش قياي في ركوة تليفون هذا حتى تليفون هذا تقنين إذن كحتى حق قوانين هذا وتهديد أسليهين لكن سيدة ذا بوح لو وحش هذا مجرد وهبل إيه وهبل نن للسوق بتاع الشباب وش قياي نكير هذا وار هير هبل أصنع هالقدر أسا كدر أنا وكحنة هالقدر أسيجا هذا هير هبل لما أسوق جرب إسوسيو أو إسخد ده إنه يراد سالو طبق هني كان مارته وقرابين هدو يراد أسيجا هالقدر لأنه هو حوكش قيوه هيا أما أو فضضيها ورشال قبيل حوا قاني واسيجا أنت كم مرة الله شال أسيجا يو نمو قبيل كوفك يا ملارك حولي سكوفك يا منفتي سكوفك يا ملارك دت كان أنت يمدو حلا جيا بعد دت دجان كسو جدني إنك بوحنا لجيا بعيد ما ذي يمد شال حيو ما وين واحد يكين ما وين شباب ما قان أسايقين أسان الشيء جاي نقول وان كسو إذا ما شباب يقان واحد الشيء جاي أصوه هاي واحد ربنا أمريكا حقا انيس كدكتين شباب يا انا جا واحد نجد حيو قرقاس والو اي وحك سو لو كلا قنع او لو كلا قنع قرقا اي والو لانه مال اجينو حد هدا شباب قوم من سويدن لو جيسم قبطا سويدن او جيون كسن ما هيسين يا واد عذر امدا سو دخ دغاي او امدا دخدهد كدش وحنا ربا ان لا غويو سي او بابو لكن دد ديريس هدا دغاشين واستقانيو ديريساتي دولد ديريس هدا دغالا واسي قاني ولا با دولدود waxay ku heshaan waxay ku dagaaleen dirisimay ku dagaaleen laakin kuwan intee la geeyaa cid meel u haysamaysiin dheerada ay ku yiin Soomaali nolosheena dheerada ay ku yiin waa markii nolosheena inaan ka saarnay imkan waxaan uga saari karnaa hadii adiga kan oo inta shaqa ka galay ee dadkan ku dhibaay ee dadka ku dhibaateeyay aan xaqiiqda u soo qabano sharciga la horgeeyaa annaga hadii idin dhimaayno xabad halagu dhiseen dhimaayno ninki dagaalamaayo qor heesa laakin taas sidiisa laga hadlimaa nin qoray heesto oo dagaalamayo tiisaba laga hadli ma taas waxa qoray oo soo qaatay asiga waa luqadda ay qaaniin qorgaas waa waxaan rabnaa markii inta kale into ka soo horto malaamilayda oo shal uu adeegi jirtay malaamilay ma taqaanin ya jaajus malaamilayda ku weey ku xuma sabcoolayda ha warku sheego waa malaamilay ku asaliira asoo sabcoolay oo rabaan oo adigu rufyaanado qorle oo kugu rufyaanay nimankaas nimanka baawurta waa laga yaabaa niman kaariyaal inay jiraan laga yaabaa baawurku markuu meelaha marayo inta telefoon dilo wuxuu leeyahay hebel inta maray lacagta ma laga qaado war inta uu joogaa ninka lacagta qaada uu leeyahay lacagta qaada uu leeyahay inta uu joogaa ma taqaani yaa yaqaan meel uu joogo waxaan rabnaa marka runta inaan isku sheegno sidaad u soo baxdeen waxaan rabnaa in deegaankan looga dhigo qaniin laabe xoolaliya tiina qaniina taqaani moqta meelaha qaniin kale xoolaha lama geeyo dhulka inuu qaniin laabo noqdaan rabnaa لكن هذا قليل ليه واقعنا مستقبل إنه أننا نحن إن أتكش قيسين إذا ما ضوا تلي حقة أي وزير دولي قاشان دق إتاجين حد هذا هين حتى أنت إسك جوجا إسك نقد حتى من نقاهن هرب وزير صعدان لما كوال دب جوجا لكن إذن كقريب تين وارد من تقولي واحد ساق بتين أم واحد قرط كزوج وزير ما جو ولي وارد من تقريب تين يا دمان قريب تين يا ربنا إني مارت العرق si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta